kulmiya dib ugu soo noqotay oo aad hore u ahayd, maxaa kulmiye kugu soo celiyey daldalooladii aad kaga tagtay? Ayaa wax iska bedeleen mise dhaqaale ayaa lagugu fangareeyey oo waa lagu iibsaday? Anigoo ka jawaabaya su-aashaada, horta ka mid ahaa markii hore kulmiye ande waxaan galay waxa weeyaan xisbiga wadani. Sababahan xisbiga wadani u galay waxay ahayd inaan xoogogaal u ahaado waxa xisbigani kaga duwan yahay kulmiye. Gudaha xisbiga waan galay muddo 5 bilood aan ka mid ahaa, waxaan ku biiray laanta Westmidland la yidhaahdo ee waxa weeyaan xafiiskeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Markii aan gudaha galay waxa weeyaan wixii aan sawirkeeda guud ka iga muuqday xisbiga wadani iyo waxaan gudaha uga galay way kala duwanaadeen. Waxaan arkay xisbiga wadani inuu yahay xisbi waxa weeyaan nin jeclaysi iyo waxa weeyaan arrimo qabiil dhex yaallo. Waxaan ogaaday oo kale xisbiga wadani inuu beel gaara waxa weeyaan support siinayo ama uu riixayo oo beesha ah, beesha uu hoggaanka xisbigu kamid waxa weeyaan uu ka sharaxan yahay ama musharaxa xisbigu kamid yahay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro, beesha uu ka dhashay inay waxa weeyaan dhammaan xisbiga wadani ay waxa weeyaan ay cadaadis badan ay ku saareen dadka la wadaaga inay waxa weeyaan ka muuqdaan. Waxaana ku cadayn karaa waxa weeyaan guddida fulinta ee xisbiga wadani ee dalka UK waa 19 xibnood, 19 xibnood oo guddidaa ka mid yihi waa Belgaara, waa beesha uu Cabdiraxmaan Cirro ka sharaxan yahay. Waxa kaloo aan xisbiga wadani uga noqday waxa kamid a anigu maalintan ku biirayey rag badan baa waxa weeye xafladii aan kaga biirayey joogay oo kusaa kamid ahaa waxa kamid a Cabdo Aayir. Waxaan cadeeyey inaan anigu ahay nin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya difaaca, gacantaa midig inaan ku sito waxa weeye qarankii jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calankeedii, taa bidixna aan ku sito calankii wadani. Waxaan cadeeyey in xisbiga wadani aan uga baahanahay inay qaranka ila difaacaan iyagana aan kala shaqeeyo sida ay kursiga u tegi lahaayeen magaalo. Waxa weeyaan markaan arkay xisbiga wadani inuu arrimaha qaranka ka shaqeynayo uu ka shaqeynayo arrimaha waxa weeyaan inuu Cabdiraxmaan kursiga fuulo iyo waxa weeyaan anigu xisbiga ka diga rogtay kulmiyada dib ugu noqon waayahay. Dhawaan waxaa soo baxay go-aan ay beeshaadu ku taageerayso musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Go-aankaasi adigoo kasoo horjeeda ayaan arkay, maxaad uga aragti duwan tahay madax dhaqameedka iyo isimada beeshaada? Horta dhaqanku sidaad afkaagaba ka sheegayso, salaadiinta iyo cuqaasha aabar jeclo aniga sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, halkoodana waa ku ixtiraamayaa. Laakiin dhaqanku waxa weeye salaadiintu waxa weeye waxa ay ka shaqeeyaan waa dhaqan. Sodaanku marka uu shaarka dhaqanka bixiyo ee shaarka siyaasiga xidho waxa weeye siyaasaddu waxa weeye dan joogtaanay leedahay saaxiib joogtaa marka. Aniga anigu marka aan ka hadlo beeshayda ni haba jeclaa waa in aadamidoobaabanay sodaankaygu waa bakad sheybi uu ka mid ahaa waxa weeye salaadiintii ka qayb gashay CF weyn. Sodaankaygu aniga wuxuu igu matalaa dhaqan, iguma matala siyaasad. Siyaasadda barka Soomaaliya waa dimuqraadi. Sodaankayga dhaqankayga waa u daba istaagaya waana ixtiraamaya, laakiin siyaasad way daba istaagaya waayo siyaasaddu waa dimuqraadi. Qof kastaana waxa weeye wuxuu xor u yahay inuu doorto qofku dooni ma taageersani. Saddex qodobna waa ku sheegayaa waxa weeye ergooyinkii habar jeclo waxa weeyaan inaanay ahayn meel habar jeclo aanay u dhaqmayn. Habar jeclo shiroolkii qabsato waa la yaqaanaa waxa weeyaan bil baa waxa weeyaan la shaaciyaa waxa weeyaan magaala ay habar jeclo leedahay baa la tagaa waxa weeyaan 100 halaad baa lagu qalaa waxa weeyaan dad baa isugu yimaada waxa weeyaan ergooyin baa yimaada waxaasoo dhan meesha kamay 12 waxa weeyaan 7 fiidnimo shirku bilaabay 12.